reaksiyon da var. Yani bir kısa ajukta hat sürüyor. Temrem tıkan ki yusuban otudu hat kibo maradi ge bakterina. Hakan indi ki yetiriyor. Tudu hat kemrem çoğu hamartı bu ahli ve hasan engelleri. Nimenden ve o mugarda hediyesi kelimi. Hatan okul sonu mugarda dinokuşa asımın bir sumaliye. Nimen ayama konusurlu beni. Ama bu sualini giyiye de sebrem çoğu talaga nasıl bir durumu. Ayan adi ya kudu lalu mahasu cahai ulu wa. Wa cahai mendam kubishaw suwin kain marwadi musim hadu suwe. Thanks. En gram kudu da fome wa. His kim bala la hai wa tali. Adi ya. Adi ya. O ya shi agu da ya wa sa. Shon saram sidiya sa nikidib awa ame o ya shi tukti atula kwa'anana nisim wa ta. En horta waa wax la sugayo oo waxa Soomaalidu tiraahdaa geeri haday ku diiso gabo kuma deynayo waxa weeye taasina waa waxaanu filayno sugi doonana balse waxa weeye de odayaashu kulli saad ogtahayba waa biyaashin wadadan aad u jecelahay laakiin waxaan anigu odayaashan leeyahay waxa weeye inamada chaniskooga ama wiilasha chaniskooga hala siiyo marka demar odaygii maadaama aad aabo tahay soo qaatay chaniskiisi islaantiisii iyo noloshiisii la soo qaatay marka jeeliskii dhalinyaradii ugu timaadid haddana aad ma garanaysaa hablihii dhalinyaradaadu iyo wiilashaadu ay raaci lahaayeen aad adigoo isticmaalaya xoogaa hantiya aad in wiilashii isku daydo inaad maxay ahayd ka hor qaado waxaan ololaha waa mushkilad inteeda leeg marka waxaan ololaha dee xaaji xagga xaajiyadda un la hayso حق ويلش يا قبضه اسكو داو ولا لا ايه دو بون لا انت تعمل اللي يقع اصلا حتى انت انا هيس تسلم بدجلين ان انا واحد بدن كاوي دي هيس تعمل ايه بغير دي قاركوز الحالي يجي الليوان ان انا قولو دلالي لكن سكلا جبتي انا جي ويلش احايو دا يفكا حايك برن نجو واوين ونجو دا اوه انا قارف رعنا هل قاس متوو بس هلو ان هورت الرومهانتي واسح وقضب مهيمة balse waxa weeye way yar tahay inta badan dumarka waaweyn ama gabdhaha waaweyn wiilasha yarku ay ku raacaan maxay ahayd xagga hantida inkastoo jacaylku dee ma garanaysaa uu iska jiro balse waxa had iyo jeer aan jeclaan lahaa qofku waxay Soomaali tiraahdaa shibirba shibirkiisa ayuu la duulaa qofku waxa la jaan qaadi kartaa wixii adiga kula mataala marka waxaan oran lahaa mar walba ku dadaala ama dhalinyar ha ahaado ama waaweyn ha ahaado waxaad ku dadaashaan sidii aad chaniskaagana u qaadan lahayd qof kuu qalma ama ejkaaga ana noloshaadu wada wadaagi lahaydeenna aad u qaadan lahayd Lulay helisa
بورما فيرست وان أتا إن المدي كسكو وحن كل شيء مجال هذا مقدشة خاصة عن مر لبات كل بقليه وحن كل شيء المجال هذا مقدشة خاصة حافظ دق مدى لهذا هالولاك وحن كبر باري أنا جو وحن كتير سنة كذا أنا جو سنة كذا بان كتير مجال هذا مقدشة هو يجا كحيصي وحن تجي حقا يوم مجال نساء سومالي لان وحن تجي قبل كأوضل المجال هذا بورما oo aan noloshay daba inta ugu badan aan hay haydeen ku soo qaatay een waan ka sii baxay waxaan u baxay xagga qurbaha een waan soo noqday waxaan ku soo noqday wadankayga maxay haydeen Soomaaliya oo isagana aan midii casmada Muqdisho Muqdisho timid Hargeysaana ka timid waa tahay halkee fanka ku bilaabay markaa fanka waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa Hargeysa ka bilaabay gormeed ka bilaabay waxaan bilaabay 2000 iyo 13 kii oo 2013 fanka soo bixay waa gartay maxaa ka siyaada marka todoba sano ku sii dhawda kale run ahaantii waa run todoba sano ku sii dhawdahay haddana ka wadnayn waxyaalo badan oo igu sii ay siyaadeen waa jiraan oo de fanki kulli wax walba basic ayay nolosha ka bilaabataa een biskalkayga igina de funky kulba meel kulba marxalad buu kula maraya een saadarteed waxyaalo badan baa iga baxay oo maanta shalay saana hamnina magac lahayn baan ahaan maanta magac lahaanahay shalay nina muusiga si loo raacaan maxay haydeen aqoon baan ahaa maanta nina aqoon maxay haydeen u leebaanahay shalay nina naxan ba sameeyna aqoon baan ahaa maanta nina laxankii sameeynaayaanahay iyo marihi marka waxyaalo fara badan marka dhanka abwaanimada waa hal abuur adiga ku gudbsan ha waa gartay marka ya ka caawiyo oo inaad fanka ku soo biirtid ka dambay een niyo horta run ahaantii een waxa weeye fanku waa labo oo waxa weeye hidakeenta iyo hibakeenta baa la yiraahdaa si wanaagsan een hidakeentu waa weeye qof family-giisu ay fanaaniin yihiin aniga family-giga haga abtiyaladay waxay u badan yihiin wadaado rag musheekh ah oo masaajidada ka eedaamo oo magaraas ayay u badan yihiin haga adeerraday ayaa iyagu fanaaniin leh marka kamid yahay adeerraday in harow aad u salaamayo ilaahay inaan caafimaad iyo dhar u weydiinayo marka waxa weeye waxa igu caawiyay ama maxay haydeen ila qaan qabteena saddex fanaan aad u jecel aad u xusayo horta noloshayda faneed first one waxa iska lahayd oo fankayga ahna wallaahi hooyadeyda labaad Allah hadaayo cimrigana Allah kordhiyo Aamina Cabdillaahi Xirsi waa hodan Cabdiraxmaan hooyadeed Aamina Cabdillaahi Xirsi waa fankayga qayb weyn hooyadii ku lahayd muusikii tutay meeli geysay iskay daba waday anoo yar qofka labaad ee kale isaguna iga caawiyey marxaladda markii laga soo gudbo isaguna ay maxay haydeen gacantaysii allahu naxariistay uu dhintay muuse cabdi huna loo jeedo waa kamina xagga kabanka gabadhii u horeysay ee ila heesta hees aan wada qaadno iyaduna igu qaan qabata si aan u soo baxo iyaduna aada u xusayo oo iyaduna gabar qaali ah oo aad u jecelahay waxa weeye gabadha la yiraahdo Sahra Ilaysi marka aad fanka ku soo biirtay oo dhalinyaradii aragtay sidee marka iskuula dhex gasheen adiga iyo fanaaniinta kale horta waxa weeye saad ogtahay fanku waa mawjad mawjadina ninka walba dhankiisa ayuu ka dabaashaa markaad fanka soo gasho waxa dhacaysa inaad magaranaysa mawjadii faneed aad nin walba dhankaagii aad ka qabsato markaa run ahaantii waxaan aaminsanahay inaan biyaha webiga ee socda bartankayga ka dalabaasha ay la wiilina dabaasha ku jiro heeskii labaad barnaamijkeena u laabanayna si daawadayaasha heesa uga gubta jinmati hide soojo aynu ka xijisanayna samaaxa erayada iyo laxanka miraha iyo laxanka iyo erayada bawaaniga oo adigaa iskale muusikadana ayaa kuurtay
عبد الرحيم عرب عطا عبد الرحيم عرب عبد السلام يا الله مسلم عليك waxa kale oo si weyn si weyn si weyn aniga ay qaan qabtay oo run ahaantii aanan cid maxay haydeen oo aanan cid ila sinnayn hadii dadku aabba labaad yeelan lahaayeen ah aabbahayga labaad ee soo saaray waa Cabdi Abiib Cabdi Yare ninka la yiraahdo waa musicianka Cabdi Abiib ha Cabdi Yare oo ku sugan magaalada Muqdisho ما فيني جيكار كوا عذور اكو
jabsan salaanada saqidagu jaba jire jas ma fiicne jikar ku waa cudur aku jabsan salaanada saqidagu jaba jire جسم فيني جيكار كوا عضور أكو جكسان سلان ندا ساقي لاغو جباجيري أكو جكسان سلان ندا ساقي لاغو جباجيري ها وحيكا هالليسا وحوي ان قبل ياد أحد لقى شيء بعدين قبل ده اسمك هذا أحد لقى شيءنا أذى قونا فسحين أو تسكوك تيني أو تسكوك ستان بس هذا نميت كلا الله يسطح كم أي فس قبلها حساء وحبضنا إيه كل بميت الله يسطح كم الله يهاي هاد ما شفت أحد يجي نيت شما دي تيني قاعد كا أو دوتش الله عدا ويل كلا إننا قبل أحد يسكوك تيني قول ما تقدر ريكتها waa taa ee dhanka hal abuurnimada la marka la fiiriyo ee marka aad fanka ku soo biiray samaynaha ee ereyada baa samaysaa ala soo gashay misaa ereyl buu samay ma ay tudhi horse ee waxa la soo galay aya wax dhacday in la soo bandhigo hibooyinka qarsoon wax la yiraahdo saa oo ay jaamacadu ku dhawaaqdo ee tartanka hibooyinka qarsoon taasoo ay magaranaysa arday badan isugu yimaada marka qof walba waxa uu hibooy u leeyahay ilaahay hibooy siiyay haday heesatahay haday gabay tahay haday brambur tahay haday artist tahay magaranaysa qof walba uu hibooy u leeyahay ayuu jaamacadda soo bandhigay marka biryasan anigu is ogaaday oo aan qortay meeshi dabadeedna waan ka qayb galay waxa bixin jiray oo shahaadada guddoomiye bixinayay allah uu naxariisto naxariista jajana allah siiye abwaankii weynaa kaari maxay ahaydeen kaariima sorry abwaankii weynaa daahir xadi iyo abwaankii weynaa kalaasta allahi raxmaan raxmiin magaciisii sore waan la qabay ugu dhaxmeelisanaya hal baan ka bixinayaa dib baan ka sheegi doonaa ayaa nagu toosiyay shahaadooyin markuu shahaadooyinkii markaa nagu toosiyay waxaanu helay maxay ahayd shahaadooyinkii kaalin saddexaad baan ku guuleystay laba arday baa iga horreeyay halka hal abuur ka ahaa marka abwaaniintaas aad la tashatay iyo ereyada aad meesha maslax bay ahayd tartan baa lagu qabanayay ereyadii baa markaa waxa la yihi jaamacadda nin walba waxaad doon samaynaysaa jas jaamacadda barnaamij ka hadlaya waa inaad 15 daqiiqo gudahood aad halka kaga hadlashaa okay warqada aanu sidanay oo markii hore aanu soo qorqoranayna waxa la yidhi keena inaad dadka soo qorateen iyo in kale maxaa lagu ogaan karaa soo wada uriyo soo abwaaniin ma sheeganaysaan oo hibaan u leenahay ma lihidina jas imika ka jawaaba sumaadgara 15 minna waan la qabtay marka halkii baan ka maxay ahayd aan ka dhawaaqay oo aan ka tiri ka tirsay marka laxankana goormeed bilowday laxmada marka fanka dhexda marka fanka dhexda marka ma hees oo qof loo dhiibaad laxanka ugu horeysa saarta mise hees aad adigu leedahay maya waxaan saaray qof hees loo dhiibay gabad raxmi xuseen layla oo fanaanada oo imikaheysta gobolka awlal magaalada buurama ayaa naxanka u sameeyey already markii laxankii inuu laxan hirgalay noqday ayaan sloorni oo adiguna malaha adigoo
سمعت لحن كبير لغوك أتوا بتغاد كرتاي مركزان أنا جبت سيدي وقعت سيدنا مركا إل مو حاجة تربى هي جارة أو إن اللحن برتيت سمنتي سكودري and maybe which then or what we heard the funky hore eh at ogeyd en funko ma kama wax wey en eriga wad ka dhawaajisay en wax wey sababta keenisa waxay tahay fanaaniintii hore fanaaniin is ogol oo walaala ah oo is jecel oo is karab sanaya ayay ahay en laakiin fanaaniinta hadder oo abwaankii markaad u tagto milow wanaagsan ku siinayay markuu arko inaan dhalinyaro oo fanaana oo codle milow fiican siinayay oo kaad ii laxamee tiraahdaa laxan wanaagsan oo ku siinayay oo iska daa wax kale awlaadoodu aada moodaysay inay wada dhaleen siday isku ixtiraamayaan kuwan hadir joogana waxaa mid moodaa laba dumaroo la wada qabo qaabkay ahaayeen xin waa la wada xintamaya waxaan kuuli adigoo oo laxankii ka doontay oo laxan isii kuunigu laxan xun hadduu doono kusoo siinayaa maybe hadduu doono ku maxay ahaydeen wuu iskaa wareejinayaa waxaa dhacaysa qaarkood qabyaalad baaba gashay oo waxay mid noqdeen badda fanaaniin qabiil inkastoo saddex shay baa ka xaaraana ma garanaysaa qabyaaladda waxa la yidhaah ninka fanaanka ah ninka dhakhtarka ah iyo macalinka saddexdaas wuxuu shaqeeyaa bulshada haddeer laakiin waxaad moodaa fanaaniintii qabyaaladii soo gashay ninkay igu qabiilo ba laxanka u saaraya anigu laakiin libano adigu waxaa nasiib u yeelatay in fanaaniintii hore aad la kulanto aamin cabdulaahi maasha allah maasha allah nasiibkaas ma uga faa'iidaysan karno in fanaaniinta ku dhowda xataa in la heshiisiin karo oo iyagu laga bilaabo marka hore maadaama la yiri bulshaday wacyigelinayaan wacyigelinta iyagu naftirkooda xataa ay u baahan yihiin inta fanaaniinta hore isku keentaan hadkii ay ku wada shaqayn jireen iyo qaabkii ay isku jeclaayeen in fanaaniintan hadda soo baxaysa la baro walaal way wanaagsan tahay way fiican tahay laakiin waxaa la yidhi cudurku ka hortag buu leeyahay laakiin kadabateg ma laha si wanaagsan ka hortag buu leeyahay ee kadabateg ma laha waxa weeye markaan saa ku leeyahay cudurku kadabateg male ee ka hortag buu leeyahay markii sheekadani ay soo bilaabmaysay ayay ku qurux badnayd in taas la qabto haddeer laakiin waxaad moodaa inuu cudurka ku faafay maybe ay jiraan dhowr qof oo nadiifi laakiin majority cudurkii wuxuu socdaa awal xaasidnimo iyo waxyaalaha habayska ahaata laakiin haddeer waxay socotaa reehebel hadday wax galaana ood aragto qalankaa soomaaliyeed ba waxa dumiyey de reehebel ba waxaa rajaynayaa in kala dambeyn iyo dowladnimada ay gaarto fankale oo kala dambeyn la helo fanaaniintii hore kala dambeyn iyo madaxay ka socdeen wax kastana madaxda ay ka fulanta waxaan rajaynayaa qarankana inuu dhisi doono qurux badan dhankii heesaynu aadayna saddex goob heshay gob gob heshay waxa weeye iyadu hees aroosa waa heesahayga heesta ugu dambeysa si wanaagsan waxaan jeclahay maadaama cusub tahay weli aroos kamaan qaada dhowaan baan soo saaray muqdishona la jaan qaaday marka waxaan odhanayaa gob gob heshay waaba muqdisho gob heshay marka insha allah heestaas aan soo deeyay yamlahaba waaw nin qaaliya waxa weeyaan digaala yar walaba gobo way iskursade walaba kayaanaynu galbini walaba gobo way iskursade walaba kayaanaynu galbini iliyo kubad aqwadaa gudoon buu lahayd siiye arooskiinu waa guul guul guriweeye raaxa leh arooskiinu waa guul guul guriweeye raaxa leh walaba gobo way iskursadeen walaba kayaanaynu galbini walaba gobo way iskursadeen walaba kayaanaynu galbini iliyo kubad arwada gudoon buu lahayd siiye
عروسكن وقول قول قروي يا رحلة عروسكن وقول قول قروي يا رحلة وقوقو يا قملة ورقو يا قمو غسي وقوقو يا قملة ورقو يا قمو غسي gesi bay heshay garad waane warugo gooyay gamlada warugo yo gamubasi garibu helay gogol waane warugo gooyay gamlada warugo yo gamubasi kamsi aroos kana gum wagari gabaduna gabgam ikarugo gashedo ngu hana oko wagari gabaduna lagugam ikarugo gushedo ngu hana oko snowaba gesiyo gartaw galana gabadi laguran gabadi lagure snowaba gesiyo gartaw galana gabadi laguran gabadi lagure wagari gabaduna lagugam ikarugo gushedo ngu hana oko wagari gabaduna lagugam ikarugo gushedo ngu hana oko snowaba gesiyo gartaw galana gabadi laguran gabadi lagure snowaba gesiyo gartaw galana gabadi laguran gabadi lagure ugogo yai gamlada warugo yo gamugasi ugogo yai gamlada warugo yo gamugasi igesi bay heshay garad waane warugo yai gamlada warugo yo gamugasi garibu helay gogol waane warugo yai gamlada warugo yo gamugasi gamsi gabadana gam wahid raa gabaduna gaaladii dhashan cidi gaadheen gaalkii dhalan laba gaadheen waahid raa gabaduna gaaladii dhashan cidi gaadheen gaalkii dhalan laba gaadheen waahid raa gabaduna gaaladii dhashan cidi gaadheen gaalkii dhalan laba gaadheen waahid raa gabaduna gacaladii dhashan cidi gaadheen gacalkii dhalan laba gaadheen wargogooyaai gamlada wargooyo gamugasi wargogooyaai gamlada wargooyo gamugasi gesi bay heshay garad waane wargogooyaai gamlada wargooyo gamugasi gaaribu helay gogol waane wargogooyaai gamlada wargooyo gamugasi gamsi aroos kana gam waa taa heestaasi gog gog shay ayay ahayd barnaamijka ayayna qayb ka heli waana heeskii saddexaad ayaan idiin ciyaaraynay dhawlaya barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta ayaad daawanaysaan xaruntiisii dhexe ee muqdisho ee telefishinka qarankan uu idinkaga imaanaya dhanki su-aal aynu kusii socnayna samaan waa sax waaye diyaar si wanaagsan heesaha kuwee ugu jeesha wallahimid khaas ah weliba aad aada u jeesha heesahayga wallaahi horta dee nin walba wixiisu waa la macaayay erayadiina adigaas ka wada leh wixiina anaa wada leh marka wixiiba wayla wada macaayihiin laakiin mid gaar bulshada kale saari karta mid gaar ah adig kuusoo jiita wallaahi beenaan ku sheega mooyaane heesuhu kulley aniga way wada saameeyeen baan aaminsanahay may wadaniga waan qaada heesa badan wadani aan qaada balse laakiin dee weli halkeena imika muqdisho kamaan qaadin laakiin heesaha badan wadaniga somaliland marka qaadi jiray marka magaalooyinkaas waxaan tiri awgaan run ahaantii dee waxa weeye magaaladaasi maadaama magaaladaydii ahayd magaaladan ku dhashay ku barbaarayna aan ahay reer somalilandna aan ahay dee run ahaantii dee waa inaan halkaa heeso badan fanaankiina aan ahay waa inaan heeso badan halkaa dee aan joogo aan heeso badan soo saara dee waajib bay ahayd hadda muqdisho ma usocodaa marka hees ha aada la joogeeda ku cadaynaysa ha hees weliba waxaan odhanayaa heesta heesa waxaan soo saaraya insha allah heesta heesa haduu ilaahay idhaahdo
oo aan ugu talagalay Muqdisho iyo bulshadeeda iyo madaxdeeda qaaliga ah intaba waata iyo calankeena heeseen hore kaga laabanaynaa maadaama wadani ay qayb ka tahay gobolada Soomaaliya waa gartay ay waxay ka hadlaysaa heesto waa hees gobolada ah oo gobolada amaanisa dowr beeshe gobolada oo idin oo Soomaaliya may waqaar kamid ah ayay magaranaysaa ayay heesto tilmaamaysaa marka gobolada Soomaaliland qayb ka ah barnaamijkeena ereydii laxan marka adiga askare may waxaa leh maxamed ismaan budin abwaan jooga boorada ereydu leh laxankana laxanka iyo ereyada labadaba sagaal muusigana ayaa ku tumay muusigu waxa weeyaan cabdiraxmaan waa qaba waa tahay dawladeed heesis gobolada soomaaliya ayaan idii ciyaarayaa ila waxaad hablaha badan kuuga kurjigiiyo hanaanka ku dhaaftay ubaxnimaana buugugu taallo ila waxaad hablaha badan kuuga kurjigiiyo hanaanka ku dhaaftay ubaxnimaana buugugu taallo reer boora ma tahayo qoriyo kulcheediyo urta soo agteedaad ku barbaartay reer boora ma tahayo qoriyo kulcheediyo urta soo agteedaad ku barbaartay an isbiirsan oo na qalbaaxad weynaan bilowne an isbiirsan oo baahida kalgacal ka bogsoone an isbiirsan oo na qalbaaxad weynaan bilowne an isbiirsan oo baahida kalgacal ka bogsoone Israel wadaag ila waxaad hablaha badan kuuga isinkii oo qur'aanka ku dhaaftay ubaxnimaana buugugu taallo reer barbara tahayo bur iyo hargeysiyo burta sheekh agteedaad ku barbaartay reer barbara tahayo bur iyo hargeysiyo burta sheekh agteedaad ku barbaartay an isbiirsan oo na qalbaaxad weynaan bilowne an isbiirsan oo na qalbaaxad weynaan bilowne madmiisan oon baahida kalgacal ka bogsoone an isbiirsan oo na qalbaaxad weynaan bilowne an isbiirsan oon baahida kalgacal ka bogsoone Israel wadaag
أما كوح أحانا أسوه ده هستين أما تلنتالي خاصة تلنتالي بس في عن تسمع أديات سيونات فأنا نينتي أدور الله تلنتالي إنا هي ست تلنتالي ولا قادة مركا فنانين تو وي بديهين مواويكا مكوا إيميكا مأيج كيغا يكوا دحي أوكي كوا دحي هم تكوي وو ما حتر كوا دحي كوا دحي كوي هوري I am a little bit of a fan. هوري وحن جانا لها إنا لقاها ده هدي أنا سيف بلاي سيدي الله خطر ظاهر عقب كله كوف فرنين تواوين فرنين تندحنا أمي كتشوفنا وحن هذا جانا لها إنا الله يسوع كوا وكوا ده فرنين درجة جبتي الله يرضى فرضا ماش أمر فرضا ظاهر بس هو يقانو فنانين تأجيجنا، وحن آدوج على الله، فنانا ذا آدوج كي يوج على أجرته، آدوج على هاي كبر داس أتكيجا، مركب قرا وحن ده هذا، هدي مقول ياري أجرته، يذا مقوله، سيونكسن، وقال له ذا أولينا، ماي وحوي عن كبر ده ليه رح ضو، إقريري، سيونكسن. أو إيش كده ولو يهند كي كي يعلو هذا السجين. ها هي. أدي أذ نك هسه إنه كلها بندونا. أنا جو حمر سو أربعة نك أول دين دونا. فنان فنان دلي. واه وي واه هس. وهذا عرقته أن أتكسمس. أدي أذ أري هوري إنه وش تبي أنا مرايا هدانا خدناين إن فنانين تصدي هوري أيوة حسكب الدنيا. أي فنكي ماضي أو قبيلة يو مجرسة كوها قبيلة بقى اسمين ده كوها قبيلة فنك قبيل ملحين نك إثيوبيا كي أرملا أي فنان أنت هو بلده يو من شري أدو فنان يهاي هو بلده صناعية بقى قبيلها أفرم هذه سودنا عك جهس شري كان ما يجي سكو جهس شري كان ما حد سومالي يجي سكلو جهس شري ولا لا لا ها أنت على وضع هنا ولا على وضع نورا فرسين في الصومال دي حدودي. أي أبوي مكدي فنكو جيبنا نضيف فن قبيله أنت الصومال اللي قلت لي بقى غير غير لما رجع. موسيشن غيرة أبوها غيرة حافظ مجلس هيسا غيرة قبر غيرة ملح غيرة كبر مع غيرة مجلد. وحا حتى لا مشكلة كلاسي نقطي. قولوا لي كي يوتيوب كلاها. يوتيوبر كلا يوتيوبر كا او يغنى خيرا نقضي مركا معنى بلدويني مركا تشوكتو تصالة هان و تصالة فنان كلا او دقين المحاية هاي فنان غير مكتشاة ايابا بلدويني اللي تشوكا بعدين فنانين تي بلدويني أنا بقول يوتيوب كسوق قليني كي يوتيوب كلا فنانين تي بلدويني أنا بقول يوتيوب كسوق قليني برامج كنا مال بالقوة ده هسيا برامج كنا مال بام حي هاي ده لقوة ده هسيا هسي فنانين تي وسمي ماشي لشوا هو بلدويني هل كلا جه هسيا هو بلدويني فنانين تي هسي سوا فنانين غير بلدوينا بارسه يسوا فنان غير مكتشاة وبلدويني كسوقان بعدين مركها فنانين تي هالك يوتيوب كهسي أو أي مش مصلحة كقاضين
أي صوم هاي هيدا يعني ما قرنا إسا لسوا ده كله يوتيوب أيا ده كوي ريب بلدوينه لسوا قلناه ما كسكي كله لك ريبي أنتي لقى ربيني سودو ويان وأسقي لهر مري أسقي لهر مري مكة ده كي ماشي ولا شالا كسيهر مري أيا لك سيهر مري مايا هاكتي تحسينا واحد كوس الله يسنتها يدي وحوي وده وين عذرك كربيش سيونا مكة فنان دلا يا عوان كسهان حامك وغبحس وحنا غبحي فنان دلا يا معنيه فنانين تي أو شخصي أو قبيل إسكوها يسنتها oo fanaanba fanaan mayrayo mayrayo marka kula yeel fanaanba fanaan buu aayaa imiga iyo wada joogo oo bris wada cunaya midba hayaa ki kale oo aayaa waxa allee wuxuuna lahayn waxa uu ka soo tagay wax oona lahayn buu ka sheegaya waa arin ajeeb ah marka eraydi lahan kadigaas kale bilaha iyo lahan kabaan aan haa waa qirtay muusigaadana waxa allee musician weyn oo qaliya oo leelaado bulshaawe وشاو اسكنا واتها هسكن ايا اذي عيارينا فنان فنان جليو وكلو خاني اللي بندرنا فنكو وضرور هاتي دان لسارو منك دور كولي لما دا منك رو يركا دور كولي ديمنا لو مانيو فنكو وضرور هاتي دان لسارو Roja el Doranao
fanka fagara ka helay dumarkeenuna durmaanu tumeen miyu dunaya inday soo baxdaba limanda la qodin dibi mirar oo pilati fanka fagara ka helay dumarkeenuna durmaanu tumeen miyu dunaya inday soo baxdaba والله مقتشى عدو في عنتهاي والمجال عدو بنفسن مجال عدو قرحون مجاله ت سدي عن مودي إني مركي هوري أنا أهاي أي هنان دول النمو يا هنان نبض النمو يدد هناك بقى كم وقت سيلا نفسه إلى أين تجمعته أي مكوا حد شو قال ما أنت يعرفه أفر معي ما شاء الله ولي مجال دي ما نسي قالن او ان جعل على حي ميلا بدن او لو باهي هي ان لا تكتب او ان ده هي نلش با عاد كهلي دونت ان شاء الله عاد يبر على المخ ان شاء الله قبل قبل برام كان يسلس القهوه اي بنك السلام هي السلام ان سانتا وحن سلام يا ابو هرين ان وحوي والدك غالي انا جعلها ويدي معان عاشا قالب حاج حسين كسوغان مقالة حقيسة وحن كلون مطلبات سلام لها دمان ولا لهاي ويقون كسوغان حقيسة مطلبات وحن سلام يا ويدي دلبات ويدنا آدي آدو تشعالهاي ويدنا كسوغان مقالة مقدشة وي خديجة يو ولا لهاي ويقولون كسوان هالكان والمحسن عبد الله هي واللي هو يلا يهورتني نصيب لنا ما شاء الله رجعين تاسان كهر يا بنا من السنة مر هدا اللي هو يلا هي وهو وحنا المحسن عبد الله هنا اللي له هذا سبب تهيب ما قعكو قوم المحسن عبد الله اللي هو يلي ما كوا هو يمقدشون ودكان هو يعني إن شاء الله يرى وبعض هذا كلام الشيء يو أنا هو يدي هالجيسة تكين. لبده هو يبعد بنا السلام يا. لبده طبعا عفما ذي أن رب من إلهي. أن وقبري يا إلهي سيو. وحن كلا أو هل كان كسلام يا. أذكركي. أن آدي آدوج على هاي. إلى سننا أين دبي دكو ومنين. أو يقصد هو يمجال هذا مقدسه. أو يح أو لبا حنوصل إلهي عفما سريع أنا أبدك دجا الله سيو. ومنذ الإسلام كي داول السنة وحن إلهي وقبره يا إني آمين إتراضين الله عفما سريع أنا سيو أدير سعيد هروي آمين بالله يا
waa adeer dalka iyo dadka iyo diintaba jecel iyo fankaba dadkuna ay u siman yihiin aad baan u jeclay adeerkay waxaan kaloon salaamayaa agaasimo ka mid a agaasimayaashiina oo ah qof qaaliya ah adeerkay oon jecelahay cimriga dherer iyo caafimaad aanu ilaahay uga baryayo magaciisuna yahay cabdiweli cabdiweli sayid aad baan u jeclahay waa adeerkay waa nin dadnimo leh soo dhaweyn leh nagu soo dhaweeyey magaalada muqdisho aad iyo aad baan u salaamayaa isaga awlaadiisa caruurtiisa dhammaan waxaanu ilaahay uga rajaynayaa caafimaad qab iyo cimri dheer inay ku noolaadaan cabdiweli sayid waxaan kale aan kaa dhexgalo soo horay waxaa kale oo aan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo weli waa nin lala qabsana raalle ahaado soo maadgaran ayaan aada u salaamayaa waxaan kaloon mar labaad salaamayaa waxyaalaha ay qabteen iyo quruxdooda darteed baabana keentay dalka maanu imanayn soo maad garan wallahi maanu imanayn iyo billahi niyaqaanba loogu dheertaa laakiin waxay qabteen darteed baaba horta labadaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha saabana keentay heesiga waajibaadkooga waxqabadkii iyo dalkana waan soo saari doonaa hadduu ilaahay ilaa maybe ayna weli madaxdiinnu soomaaliyeed aynana soo dhaweynin khaasatan aniga aynan soo dhaweyn inkastoo ay fanaaniin reer hargeysa oo kale soo dhaweeyeen oo ila mida oon jecelahay ay soo dhaweeyeen oon mahad ugu celinayo weliba laakiinse waxaan diyaar u ahay inaan heeso soo saaro maxay ahayd insha allah hadduu ilaahay idhaahdo oo wadaniya aan hadduu alla idhaahdo dhammaan dalka la wadaago waxaan aada iyo aada u salaamayaa dhammaan hooyooyinka marwooyinka hablaha iyo haliyeyada ragga ah ee soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho iyo daafahagaba waxaan leeyahay iigu waara caafimaad qab cimro dherer iyo barwaaqo iyo nabad waarta ilaahay hanisiyo guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta toddobaadkan uu marti ku ahaa liibaan xasan cabdilaahi liibaan denmark ayaa intaa inoogu eeg dhammaan inagoo isku duwan waxaynu idinkaga tageyna ammaano allah iyo toddobaadka dhambe